wakaaladda wararka Ethiopia loo yaqaan ANA ayaa maanta faafisay wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socda dalka Ethiopia, isla markaana uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Ethiopia Axmed Shide ay booqasho ku tageen waddankaasi Jabuuti, iyagoo la kulmay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana labada dhinac ka wada hadleen qodobo kala duwan ay ka mid yihiin sidii loo fududeyn lahaa isu socodka ganacsiga u dhexeeya labada dal. Waftiga ka socda Ethiopia iyo dowladda Jabuuti ayaa sida wakaaladda wararku qortay isla qaatiin la xoojiyo xiriirka dhinacyada kala duwan ay leeyihiin, isla markaana meesha laga saaro waxyaabaha caqabadda ku noqon karaa fududeynta sii socodka ganacsiga ee labada dal, iyadoo la isla soo hadal qaaday cabasho ay ganacsatada reer Jabuuti ee qaadka iyo khudaarta ka soo dhoofistay Ethiopia ka muujiyeen in lagu kordhiyey qiimaha bayeecadaha ka iman jira waddankaasi Ethiopia, isla markaana ay hore u sheegeen inay joojinayaan wixii ay ka soo dhoofin jireen waddankaasi Ethiopia. hase yeeshee shirkan ay wada yeesheen wafdiga hogaaminaya wasiirka maaliyadda Ethiopia iyo madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la iskula qaateen halkii si hore lagu celiyey qiimaha ganacsatada khudaarta kala duwan ay kaga keeni jireen waddankaasi Ethiopia, isla markaana guddi wada jira u saaraan sidii arrintaasi xal waara loogu heli lahaa, halkaasoo ku salaysan xaqiiqooyinka hadda ka jira suuqyada Jabuuti iyo sidoo kale guud ahaanba dadweynaha ku nool waddankaasi Jabuuti. waxyaaba kale laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa qaadka Ethiopia laga soo dhoofiyey dhinaca Jabuuti la keeno, iyadoo la isla qaatan iyadoo la hirgelinayo xadiga qiimaha cusub ee qaadka loo dhoofiyo Jabuuti uu shaqaynayay 40 sano lasoo dhaafay. sidii madaxdu ku heshiiyeen, waxaa hadda la isla qaateen ganacsada reer Jabuuti ee qaadka ka soo iibsan karaan iyadoo aan la marin heshiiska dhoofka la xidhay Ethiopia. sida wakaaladda wararka Ethiopia sheegaysa, waxaa kaloo ay labada dhinac isla qaateen in waxba laga bedelin qiimaha khidmadda ee hore ugu heshiiyeen labada dowladood ee laga qaado badeecadaha la dhoofiyo, lagana soo dejiyo dhinaca badda, iyadoo qiimaha sidii sii hore ahaan doono ilaa inta ay arrintaasi go'aan ka gaadhayaan wadajirka labada dal ka socda. dalka Ethiopia iyo Jabuuti waxaa ka dhexe xiriir xooggan iyadoo labada dal leeyihiin iskaashi dhinac kala duwana, waxaana muddooyinka u dambeeyey si wadajir u maalgashadeen mashaariic qiimahoodu ku kacday in ka badan 1 bilyan oo dollar. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.